Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashabtu ku soo dhawaada oo ku xiran channelkayga. Duu Allah inuu maanta xarabaysa 10kii caawada soo galiyay. Haa waxa raba inaan ku soo saaro SWD Trust-ki di jawaabii saxnaa di club. Soo marka. Kistiyoonaysta soo problem ku waakana adu jeeto Trust kana rawayna sawiro aan sidii soo sawiro AB iyo halaha. Ashaan waxay raqalday AB ugu sareeyso qaybta kale waxa laga rabaa inaan soo saaro AB maadaama ay ku beddeshay qiimaha AB ya min 0.5 la mid tahay qaybta hoose sidoo kale effect markaa isticmaalay qalab yar aan ahay marka hadda saxay soo marka AB waxa qaybta AB u qaado anyway marka kana rabaa inaan sawiro marka SWD Trust-ki waan joogaa ilaahay kuma samaynaa deewas waxaana ma yareysanayaa amjida soo marka hay soo qaadaysa hadda kamerada ay fogaay hay soo qaadaa ad not akablawe not kubad wakas ad not adeedana not kala waxa way 1 meter ina 1 meter far away from 0 point ad not 1 meter far away from hala point 1 test it sumarka anada net qaadane 1 meter up from the point 1 I think 2 meters, isn't it? 2 meters, then add mimbar from this point to this point. No, I don't need. Qaladka hanada iska ilaala ku yiri. Haday ku uraa iska dilektirayna add mimbar soo qaadanay 1 ka ku dhufanay 0 to 2. Add mimbar 1 to 2. Add mimbar 2 to 3. Add mimbar 0 to 3. Add mimbar 1 to 3. Saas u aha filaya. So hadu waxaan ku soo xirayaa supportiska oo meena supportiska qaybta ana soo saaraya and support oo qaybta ugu wad hinge support ya ku xiran ama inta soo saari karta ayadoo aad isticmaalaysa roller support inta ku xiraysa dad adeesa automatically asaga allaha waxa hadana ku soo gelinaya hard load load ka angelinay meeshan waxa waaye ilaahay kuma samaynaade hard load ka waxa waaye 2 kilonewton oo ah 2 kilo newton saf angle ka angle ka qalday marka u jiifa sax marka qaybtan saxda ku dhufanaysa angle ka waxa waaya dheesa irin node marabo yaano xarba force ga raba marka ku dhufato sax ku sheegay fan waxa xisaamin sax ku sheegay hadu wuxuu ilaa hadu waa iska dilay kiree sorry allura dhe kadi meeshan ku dhufanaysa meeshan waxa dheesa 2 kilo newton salaahan waa qaldan 2 kilo newton angle-ka maadaama 90 oo meenaha kor ka soo galaya meenaha horizontal arba 45 hade may horizontal arba hadeysa 0 taas u jeefana marka qaybta balaaska waa kaas angle-ka 0 waay automatic la saxay samjita pointiga labaad at point 2 kN soo saar anna 2 kN soo saar qaybtana wax soo saarana 2 kN ay tahay 2 kN hal foos kala jira oo qaybta qadlu dhaha qaybtana ku dhufanaya nay meenaha waa asna waa 2 kN oo 90 degree ah oo ka soo tabta kale isbedel qiimahi 1 just like ministry so marka force ga waxaan rabaa aniga AB ka xidhay waa load kan oo ah iyo 0 to 3 waa AB 0 to 3 waa AB waxa soo baxay 3.354 waa saxan tahay oo minus oo compression qaybta 01 waxa waa 0.5 oo ah alla AD minus Y compression ka waka jawaabtu way saxan tahay marka okay marka sasa ku jeekari kartaa waana maasantiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.